الرحمن الرحيم وأولا وحن سلام يا سراكيشة سراك الحجين ندى ألف ليدا يدب ليدا حوق الدلك الصوماليات يعيد ما دقل مدقبة سلام بعد جيد ما أنت وايد نصوب وغضي بوغشة يدونا وحيد دارن تاعي دي رجلين يينا إن كجا ما هد عليو شغادي قيمها بنيت يا تقارن كصوماليات وسوق قبتين مدة دي هذا كان جوكتين وكور غباء إذا مثلا وحي كسود دقالمين gobolka hiiraan gobolka galgaduud gobolka mudug dhamaan shaqooyin qiimo badan oo aad umadiina u qabateen waa idin kaga mahadcelinayna hadaan nahay madaxdi galmudug madaxda qaranka iyo madaxda galmudug waxay isla garteen in hawlgalkii galmudug ka socday la sii laba jibaaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada galmudug iyo ciidamada deegaanka shacabka intaas oo iskaashanaya inay degmooyin cusub u dhaqaaqaan hawlgalkii hore u socdayna la sii laba jibaaro waxaan idin kugu yimid inaan idin ku wargeliyo laga bilaabo bishan waxa bilaabanaya hawlgallo intii hore ka xoog badan ilaahay aduu yiraahdo ummadda soomaaliyeed abaal bay idin kaga haysaa inaad qoraxda u taagan tihiin inaad u taagan tihiin qabowga adinkoo duruuf adag ku shaqeynaya xaqiiqdii mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinayaa xilliga oo gaaban waxaan idin kugu yimid inaan idinku wargeliyo hawlgallo cusub oo bilaabanaya shaqadii hore aad soo qabateen iyo deegaanadii aad xoreyseenna inaan idin kaga mahadceliyo waxaan idinkugu hambalyeenayaa shabaab waa jabay shabaab waa jabay shabaab waa jabay waxaana caddayn u ah 100 furmood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shabaab ay iskaga hor yimaadeen 100kii furmoodba waxaa lagu jabiyey ciidamada shabaab maanta maalintii saddexaad ayay shabaab dhexdooda ku dagaalamayaan deegaanada ku xeeran xarar dheere shabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen shabaab iyo daciifnimada soo wajahday ayay iskugu dhaceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysatay waxaan idin sheegayaa Soomaali maanta hal waddo ayaa u furan waddadaasna waa qawaarijtaas jabtay ee shabaab in la cayirsado dagaalkooda la galo dadka gadaal isku dhigaayo soo gala dagaalka soo gala dagaalka waa lagu qasban yahay hal soo gala dagaalka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin guuleysta Soomaali waa idinku tashanaysaa ilaahay aduu yiraahdo.